kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ee Dhulkeenna oo toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga dowladda Puntland xaruntiisa magaalada Garowe. Toddobaadkan daawadayaal, barnaamijka Dhulkeenna waxaan ku soo qaadanaynaa sidaaba noo jeedaan. Waxaan joognaa beeraleyda Jibagale oo magaalada Garowe caasimada dowladda Puntland u jirta 22 kilomitir dhanka bari. Waxaan daawadayaal safarkani nagu weheliya wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland oo toddobaadkan soo booqday beeraleyda Jibagale. Kulanka isbarashada iskaashatada beeraleyda gobolka Nugaal iyo wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Puntland ayaa ka dhacay beeraha Jibagale oo magaalada Garowe qiyaastii u jira 22 mitir dhanka bari. Agaasimaha guud, qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda beeraha, gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka Isimo, hay'adaha ka shaqeeya beeraha, aqoonyahanno iyo marti sharaf kale. Iskaashatada beeraleyda gobolka Nugaal Xasan Yuusuf Kaarshe ayaa mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha kaga warbixiyay xaaladda beeraleyda ay ku jirto iyo waxyaabaha caqabadaha u jira in laga caawiyo. Beeraleydu waa murqumaal, hadalkana ma yaqaaniin. Waa dad shaqo keliya u jeeda ee aan hadal qiimayn. Waxa weeye markaa beeraleyda wixii wax u qabtay inay maaragtay xusuusato xaq bay u leedahay. ICRC marka aan leeyahay horta ururkan waxa la bilaabay oo la aasaasay 1996 bishii lixaad. ICRC maalintaasay nala tallaabo qaaday, waxayna siisay siirkii ugu horreeyey oo mid caws ah iyo mid qudaareeda. ICRC ilaa maalintaas waxayna siinaysay wixii ay kari karto, sida qalabka beeraha, sida matoorada, sida sprayga ama waxaan beeraha lagu buufiyo, sida gloveska. Siirku waa joogto sanad walba. Waxaan umaleynaya hadda halkaa lagu qaybin doona uu saaran yahay baabuurkooda, saan umaleynayo, waayo way isku ogeen inay keenaan maanta shalaa la keenay inay halkan la siiyo beeraleyda. Laba bilood oo hadda laga joogo, bishiina dhaaftay, tii ka horeysana waxay noo keentay raashin. Sidaasaanu ICRC uga soconaa hay-adaha kale, waayo annagu wixii wax noo qabtay baanu naqaan. Kuwa kale inaan magacooda maqallo iyo inaan marmar is aragno mooyaane ma jecelin inaan magacyadooda saa u soo qaadno. Wasaaraddii hadda maaragtay wasiirka cusub baa hadda inala jooga, iyaga waxba taaban maayo. Waxaan rajaynayaa laakiin wasiirka cusub inuu dardar la yimaado, beerahana uu ogaado, beerbeer u tago laga bilaabo maanta, inuu beerahoo dhan soo maro, uu og yahay beer kasta waxay qabto. Taasna waxaan ka rajaynaynaa wasiirka cusub iyo ku-xigeenkiisa iyo wasaaraddoo dhan haddii la haydno. Waxaan rajaynaynaa oo kale annagu ICRC waxay raashinka labada bilooda noogu keentay meeshaan daad baa qaaday, oo beerahan waxaa la tegey daad laga bilaabo halakan ilaa Yibaayil. Daadkaas beeraha qaaday wuxuu ahaa sinaamigii duufaantii qaaday arigii ama xoolihii ku noolaa qarxis iyo degmooyinkaas ay weheliya. Waa iyaga maaragtay xoolaa la siiyey, waxbaa la siiyey, laakiin beeraleydii looma soo dhaqaaqin. Cajiibkaanu aragnay duufaantiina qaaday marka darteed nimankaas oo dhex maray baa noo keenay labada bilood oo raashinka. Goortii aanu beeranay beerihii, weliba yaanyada oo beeraleydu had iyo goor waxay dhaqaalaha ka helaan waa yaanyada, cayayaan baa ku habsaday. Cayayaankaas ku habsaday beerihii waa looga guuray, beerihii waa looga guuray, waa arkeen, waa la arkay oo ragga qaarkiis sida wasaaradda iyo ICRC labaduba way arkeen, waa laga guuray. Waxaan marka rajaynaynaa wasaaradda beeraha ka rajaynaynaa labada bilood ilaa laba bilood saddex bilood oo soo socda waa roob baadi'i doona haddii la haydno,
inta roobka ka horaysana bil iyo waxba ka horeeya dabadeedna intaas abuur dhici maayo oo waxa la abuuran maayo saddex bilood oo kalena waa ka dambaysa lix toddoba bilood inay siiyaan quud baanu rajaynaynaa beeraleyda waa beeraleyda gobolka nugaal kaas aan sheegayno waa in la siiyaa raashin toddobada bilood oo wasaaraddu ay ku talagashaa toddobada bilood siday raashin u siin lahayd waayo dadkii waa qaxooti wuxuu haystoon jirto haddii aan la quudin oo meeshooda lagu hayna dee qaxooti waa garanaysaa midma meel buu cararaya marka taasna waa rajaynayaa waana rajaynayaa hadalka iyagaasu in la qaato waana soo dhaweynayaa martida meesha ay isugu timi oo noocyada badan leh sida ay noo ajiibeen waana hadallo badan baan odhan lahayn laakiin maadaama wasaarad cusub ay tahay wasiirka jooga waa ka gaabsanaynaa hadalkayagii dib baan u dhiganaynaa waana fiirinaynaa wixii hadhow ka soo baxa haddii lahayn sidaasaan kaga baxayaa waa idin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka puntland cabdi ismaaciil boos ayaa markii munaasabaddu soo dhammaatay kadib uu t v-ga puntland uga waramay booqashadii ay ku yimaadeen beeraha jibagale iyo waxyaabaha ay indhahooda ku arkeen shirkii lagu soo gudbinayay wasaarad walba ay ku keenaysay ani walbanaankeeda ama qorshaha ay sanadka qabanayso ayaa wasaarad waliba keenaysay waxaana lagu soo bandhigayay ballanqaadkii dowladda iyo sidii wasaaradaha loola xisaabtami lahaa oo wasaarad waliba waxa ay ballan qaaday ay u meel marin lahayd lagaga tashanayay ayuu ahaa wuxuuna ku soo gaboogaboobay in mataqaanaa wasaarad walba qorshaheeda ay soo bandhigto qorshe lagula xisaabtamo oo shacabkuna kula xisaabtamaan oo wax laysla og yahay meesha la keeno ayuu ku saabsanaa maxaa ka mid ahaa qodobadii aad ka wasaarad ahaan beeraha aad gudbisateen oo qorshahani ugu jiray sanadkana qabanaysaan walaal waxaa ka mid ahaa qorshayaasha annagu aanu gudbisanay tusaale ahaan haddaanu soo qaado qorshaha siyaasadda dowlad wasaaradda beeraha in mataqaanaa la dhammaystiro sidii qorshaha siyaasadda uu ahaan lahaa siyaasad cad oo wasaaraddu ay kula shaqayso dadka beeraleyda ama hay-adaha caalamiga ama kuwa maxalliga inay dhammaystirto wasaaraddu ayaa ka mid a sanadka kan oo meel maray si loola xisaabtamo hadhowto in sharcigaasi meel maray wixii ku qabsan wixii ku dhaqmi lahaa shacabkuna ay u helaan waxay kula xisaabtamaan wasaaradda waxaa ka mid ah in wasaaraddu siyaasaddeeda ay ku soo bandhigto ay ka mid tahay tirakoobka in beeraha oo dhan la diiwaan geliyo in mataqaanaa sidii ay mudnaanta u kala leeyihiin loo tixgeliyo in loo sameeyo liisamo in ay bixiyaan fiiga yar ama khidmadda yar wasaaraduhu mataqaanaa ay mataqaanaa ka qaadaan liisamada iyo sharciga dhan oo mataqaanaa wasaaraddu ay ku shaqeynayso qodobkaas ugu muhiimsanaa oo ka mid ahaa maanta waxaad soo booqtay aada la kulantay iskaashitada beeraleyda gobolka nugaal beertii jimigale na garowe dhowr kilomitr u jirtana waan joognaa bal dareenkii markii hore aad ka qabtay iyo dareenka haddaa markaad beerihii aragtay dadka aad la kulantay muxuu yahay waad mahadsantahay arrintaasi waa arrin aada iyo aada mataqaanaa jawigayga wax uga bedeshay fikirkaanu ka qabnay iyo markii aanu aragnay warbixinaha hay-adaha caalamigu ay siiyeen adduunka una sheegeen puntland inaanay beera lahayn waxaanu maanta aragnay oo soo taabanay inaan waxaas waxba ka jirin waxaanu la kulannay oo aanu tagnay beerta timirta neseriga timirta lagu kaydiyo oo uu yaallo ilaa 3200 oo geed geedahaasoo laga keenay mataqaanaa dibadda kana duwan mataqaanaa timirtii hore ee la isticmaali jiray timirtii hore waxay ahayd timir lafta la beero waxayna qaadan jirtay in lagu beero 8 sano ama 9 sano ay ku midho dhasho laakiin dhirtan haddeer la keenay waa dhir liifis oo baraaj ka mid a geedkii oo la bacrimiyey geedkii oo sidiisii aana la keenay wuxuuna ku baxayaa muddo 2 sano iyo barah ayaa geedkaas ku hanaqaadaya una ku anfacaya ummadda wuxuu 2 sano iyo barka halkii kii hore 10 sano ku baxayey oo uuna kasoo go-aysay siisankiiba 5 kiilo kan waxaa kasoo go-aya 5 iyo 4 kiilo marka marka loo eego mataqaanaa waqtiga iyo marka loo eego waxtarka kasoo baxaya labaduba aad bay u kala bedelan yihiin waxaan kaloo la kulanay beeraha deegaanka nugaal oo aad iyo aad iyo aad aanu la yaabnay waxaanu tagnay meeshii iskaashitadii nagu casuntay waxaa yaab lahaa oo wax lala yaab ahaa cuntadii ay noo keeneen oo dhammaantoodba ay lahaayeen ay ka mid ahaayeen cuntadii naloo keenoona ay ahayd marka laga reebo bariiskan cunay inta kaleba waxaa laga soo jaray beeraha deegaanka nugaal taasna waxay caddaynaysaa inaanay fikradihii lalahaa beeramale puntland aan waxba ka jirin waxaa kaloo daliil ah
ambiji oo ka baxaya ee kamsarihi oo ka baxaya ee waa taas oo aragto taan gacanta ku hayo aan ku laga soo jiray beeraha ee waxaana beeraha kan ay beero primitive oo dadku ay gacantooda ku abqaasheen waqtiga wasaaradda la sameeyay oo 5 sano jirtana beero ka horeeyay oo waqti hore la sameeyay oo dadku tamartooda iska baqato beero tamareed iska ahaadeen laakiin ay dadaaleen muhiimad weyn iyo han ku jira dadkaas iyagoo mataqana group group ah iyagoo mataqana xoogooda iyo dhaqaalahooda iyo moralkooda midaynaaya ee anaguna waxaan mataqana si dawladdu balan qaaday aan ugu buuxinayna booskii ka dawlad ahaan waxaan la xisaabtamayna ee hay'adaha maxalliga iyo kuwa international ka sidii mataqana deeqaha loo gaarsiin laha oo la isla xisaabtamayna oo isbeddelka ka dhacay dawladda ee dawladdu ay balan qaaday wax ku eegmaha wasiirka iyo wasiir kuxigeenka waa wax la doonayo ilaa iyo heer ee shaqaalaha ugu hooseeya iyo ilaa iyo heer iskaashatooyin uu gaaro ayna ka muuqato qof waliba uu helo warqad uu ku xisaabtamo lagu xisaabtamo wasaaradda lagu xisaabtamo hay'adaha iskaashatooyinkana waxaan ku codsanayna iyaguna inay gaabkooda soo buuxiyaan way dadaaleen dadaalkoodana aad ay u sii badiyaan anaguna aan ma taqaana dadaalkooda iyo waxay qabanayaan kula shaqeynno kala qabanno in maanta ay beeralaydi aan dhaxa gobolka Nugaalbaad ka bilow 9ka gobol ee Puntland marka in ku sii wadi doonta ay booqan doonta beerahi wal qorshaha siyaasadda dawladda waxa uu yahay meel kasta oo Puntland ka yima oo dastuurka Puntland ku qoran waxa leedahay xaq bay leedahay waxaana saaran waajib waxaan ku dadaalayna meel kasta oo Puntland kamida oo dastuurkeedu cadeynayo xaqi ay lahayd inaan u gaajino si aan uga helo waajibkiisa raa ee dawladnimo in maxaad fariin ugu dambeyntii baaq u jeedinaysaa beerleyda iyo dadka reer Puntland oo TV Puntland ka daawanaya waxaan u sheegayaa marka u horeeya in aan ugu bishaareynaya dadka reer Puntland si gaar ahaan dadka wasaaradda beeraha hoostaga ee gaar ahaan iskaashatooyinka beeraha waxa dhacay isbeddel weyn aad iyo aad u weyn waxaan qabnaa ka wasaarad ahaan kalsooni weyn oo uu mataqaana balan qaaday madaxweynaha iyo madaxweynaha kuxigeenka iyo golaha wasiiraduba oo ah in wax qabad dhab ah la gaarsiiyo siba hay'adaha wax soo saarka ee dhaqaalaha sida wasaaradda beeraha oo kale oo ay ka mid tahay in dadkaas maadaama ay mas'uuliyadoodu tahay wasaaradda beeraha ee arrimaha cuntada cuntaduna ay tahay mid ugu muhiimsan ee qofka bini'aadamka in aynu isku kalsoonaano in aynu is aamino in aanu dhulkeena wax ku jira la soo baxno fariintaas ugu xiriiriya hay'adda FAO ee Puntland ayaa beeraleyda gobolka Nugaal ugu mahadceliye howlaha ay hayaan beeraleyda waxaanu u ballan qaaday in hay'adda FAO ay wax weyn ka qaban doonto beeraha Jibagale This is my second visit to this area I visited before some few months ago and I was very impressed by the spirit of cooperation and collective work that I would say I haven't seen anywhere else markaan waa mar labaadkii aan imaado Jibagale dhowr bilood ka hor baan mar imi taasoo aad ii cajab gelisay shaqada laga hayo waa shaqo aad u sareysa let me congratulate you for learning the lesson and also following the rule of becoming stronger when you work together ani mahad ali hawsha qabateen iyo geesinimada ku qabateen oo aan meel kale hore uga dhicin By doing so, you are following qablu qawluhu subhanahu wa ta'ala wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa'aqafsatayn, ayadi Qur'an kuralli, wa'ahayd, isqafsada, wa'akala, lehanina, akala tafara al-qunina. This second visit made me more convinced with the seriousness of the farmers in this area. Markaan labaadaanimi waxay aad iigu abuurtay sida ay daacadda uga yihiin u doonayaan waxqabadkooda ururka beeraleyda ee halkan degan Let me thank you again for the invitation mar labaadaan cashimaadiin inaan ku mahadnaqo Sirdaan Siciid Maxamed Garaase
ayaa wasiirka beeraha iyo beeralayda ugu baaqay inay wada shaqeeyaan ayna beeralaydu ayaguna cashuurta ay bixiyaan. Aad baan uga mahadcelinaynaa beeralayda casumaadan wanaagsan, dhirtaan harka leh, dadkan ehelka ah oo caqiidada iyo dhiiggaba ku walaalay isu imaatinkooda. Dhagadu qof waliba bilayr yar gurigiisa inta badan dadka halka fadhiya insha allah waa ka helayaa, walaakiin micnaheeday leedahay in laysu yimaado oo la sheekaysto oo laysla fadhiisto oo xeerada faraha la wada geliyo, hilow iyo isbarasho iyo xusuus bay leedahay. Horta waa wada qadaynaynaa, ma aha bariis qof gaajaysa la siinayo, micnay leedahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin iskaashatada beeralayda qadada aad maanta samayseen oo aad iyo aad misna weliba u hagaagsanayd. بسم الله الرحمن الرحيم انت هذا كقدبه هذا القوة بدي بقوم بالير كلمة يرير ير وقضى بابا نرانية وحا وصيرك بيرا ليدا خيارت هالك فرد دبو شيقيا وصيرك بيراها ماشا تن مركي بربر كل عاي ودلك لها يامي كهر يقالين بيرا ليدا هاي لما أقول دروف باكينتي cid bay faraj u tahay baa la yidhi. Gobollada tan waxaan u malaynayaa inta Puntland ku abtirsatay ay degan tahay burburkii xamar, ha la isweydiiyo ma waxbuu taray mise waxbuu yeelay. Qof kasta oo farsamo yaqiin waa yimid, shabaabkii baa yimid, dhallinyaradii baa timi, rag iyo dumarba aqoonyahan baa yimid, guryo qurux badan baa la dhisay, beerihii baa la beertay, dalkii iyo dadkii baa loo soo noqday, dalka waa la dayaco waa laga tegey, weliba xisool gaariya baa loo jiraan iyo saddexdaan waqooyi bari dabcan laascaanle waa ku jirtay iyo hadisool iyo cayniyo labaaba xuduud saaraayo kasii waxaysnaa dayib. Haddii beerihii gacanta lala galay masir waxaanu kuu sheegaynaa saddex geed kaba baxda nugaal, waa mooska, cambaha iyo baradhada. Weliba bataatis geed la yidhaahdo oo baradhada la mida oo macaan baa ka baxa, aad buu baxa oo bataati sonkor iyo maqal waxay yidhaahdaan ay beerna waa leedahay, shaqadana waa laga badiyaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Arinta meesha nuxurka ah waxa weeye wasiir nugaal webiga daboolanba maanka ugu yaal baa la yidhaahdaa, biyuhu waa dhow yihiin, beeraha jiba galle haddii laba bilood roob ka maqan yahay waa laga guuraa, biyo la-aan wey, waana dhow yihiin, waxaa ma jiraan matoorka bahalka yaroo soo takabaalaha oo xadreeyaha ah bay awoodi waayeen hay-adaha iyo inay keenaan hadimaydma iyo wasaaraddu oo afar ceel saddex ceelba shirka laga dhigo beereed oo la yidhaahdo kaa ku cadba, xataa khidmada laga qaado kharashkaa ka qayb galee ilaka wada bixiyo maahe. Meesha beer hadday biyo leedahay wax walba waa leedahay, hadday biyo weydana disartu wey saxara kama duwana. Meesha runta aynu gaarno waxaan kale oo beeralayda u sheegaya, waabaan waxaan lahaan jiray barkad beri hore haydka ku taal dowladdii hore joogto waxaa la yidhaahdaa cashuur lagama qaado barkada jaban, barkadaadu ma jaban tahay, waa jabanta jambiin buuran wey barkadu. Maalintii dambe fikro waxaan waa qaaraane cashuur baha ahaadeen iyagoo jaban, ilaahay baynu sheegnay baa cashuurtii baasha walaa waa cashuurta waa bixinaya wiilalbaa kabay maqaan hadda shan iyo labaatan sano ka badan baa laga joogaa jamiilna ba laguma arag. Khidmadda beeraha, khidmadda yar oo beeraha oo wasaaraddu ku shaqaynayso, wasaaradda xagee kale wax ka soo gelayaan, ha la ogolaado si beeraha bahalku uga tago, si wasiirka iyo wasaaraddu si fiican u shaqeeyaan, si hadiba dadku isugu soo hiloobo, beer walba cashuur yar oo aan waxba yeelayn baa laga qaadayaa, jartifikaadna waa la siinayaa, aynu bixinno. Haddii kale barkadaydii bay noqonaysaa jamiinka maalin walba waa jabantahay la oran jiray ma garatee inara aynu intaa ku deeqno, hadibaydma iyo wasiirkuna kabta ha goyso suu wardaayo ma garanaysaa hadalka tiradiisu waxaa ma tarto. Meesha nuxurku waxa weeye in biyo loo raadiyo ma garatee biyo sabciya hadda gabdhuhu waa kuwaa sacda ku miskin waa kaas ragu waa canaadayaan waa xasidiine gabdhaha sharafkooda allah idin xurmayo. Dayib inaguna aynu caynkaa samayno wasaarada iyo hay-adahana aynu u dirno
هدي هذا وسوري كله أنشوجان هدي مركي ورا أنت عارف لا سمينا قالوا يا هاليان هل ما نبي يهدي سلام تني ولا مشونا يهك قاطع هيدو تاسنا وحنا لقى متين بسم الله الرحمن الرحيم أنت هدان الله هذا واحد يهري ودعاء يعرب هدان الله يبنه إلى هيدن بيجي يكي وارد كيان بحد عف بلد ما أنت الله هنا كحشاب خير لما أنت سنا الله ينوفر ترى ذا إننا أبشر الله كديه بلد دع الصب إلى هاي وحلا قبته mid shacabka u adeegta oo lagu farxo allah ka dhigo ilaahay idankii hawsheeda mid gudata allah ka dhigo dadka iyo dalka oo mid afacda allah ka dhigo soomaali dhibaatada haysta waxay tahay haddii haato wax yar tirsanayso oray joogtay habaarta ay ma tiray rabbi oo qolka khayr loo ugu bedel markaas mar walba la dhuwaa yinaada oo jahada kharriba waxa la yiraahdaa haddii wax tirsato ilaahay waxa kana leh hagaajo loo soo hanuuni haddii tagaana wax ka fiican ilaahay loo ugu bedel waxa sidaas ay ku khayroonta ilaahay waxa ka baryeynaa Puntland ilaahay ku raw qaad weynu ogeyno adduunku waa kuuyay isbeddelkii dhacay iyo sidii sharafta lahayd oo qoladii hore wax u wareejisay iyo wixii ay qabteenba ilaa bini'aadamka waxa la doonaya inaan ninna tiisa laga xaqirin waxa loogu yimi wax dawlad lagu wareejiyo waana qireeno madaxweynaha Puntland ba garay oo hadda jooga taas waa inta midda kale waxaan wasiirka iyo u sheegaya madaxda meesha joogta Soomaaliland waxaan dhageysanayay habeen dhaweeyd oo hadda aan fogeyn shir baa la galay waxaan yiri si dadkeena taariibta aan u joojino inaguna dalkeena waxa ka soo baxaya kor ugu qaadno in badanna ka maarano waxa dibadda ka imanaya tala xagee ka gala gaar waxa lagu gaaray beeraha iyo kalluumaysiga in wada la saaro kalluunka iyo beeraha xoolaha duwa joogaano iyaga laftoodu waa inuu ognahay waa wax jira oo aynu ku noolo ku dhaqanahay laakiin markii aan kalmadahooda aan dhageysanayay xoolaha dhaqidooda awal baynu ku dadaalaynay laakiin labalaha lagu daraaliyay biyo xir baa la beeraha waa in loo sameeyaa hadda inaga biyo weyna dhaafaan halka tog macaan baa ka soo dhaca oo biyuhu ay xareed yihiin wuxuu u jiraa beerta tarsaal isleeyahay nus kilomitir kala badna ama hal kilomitir ba dhamma waa la soo jiri karaa waa biyahaasi biyo dharaan maaha waa madacaasi ka yimaada warweyteen baa la yidhaaha biyo cadaha booyuu ka soo dhaamiyaan biyaha soo galan wey oo waa kuwa barkadaha laga soo dhaasho hawdka oo kale shaqaal loo baahan yahay gacanaha la isqabsado ha la wada shaqeeyo maamulkeenna aan aaminno shacabkuna shacab la yihiin ha noqdeen dowladduna dowlad dadkeeda u naxda oo haddii baad maayay umuurta jirta Soomaaliya waxa la yidhaahdaa hal milyan oo cawimo ah haddii la helo ninka ugu fiican boqol kun buu meelaha ku dufniyaa sagaal boqol la wuxuu yidhaahdaa abaar baa jiro haddeera laga eeyaa meesha eh fakri hore waa jiray xaggaa ku shuba amuuraha jira oo dad kharibay waa kaa bayrasiina waa dii alla adaan la jooga rag kale waxay la tahay dhalada ka maqlayaan marba hal laysa ilaaliyo bismillaahi raxmaani raxiim ilaahay talada haynoo toosiyo ilaahu nabad iyo roob baanu kaa bari ilaahu nabad iyo roob baanu kaa bari ilaahu nabad iyo roob baanu kaa bari ilaahu rabbi iyo cafi iyo caafimaad baanu kaa bari ilaahu camal saalix iyo cibaado geeri gaadhi caynana barako leh khaatumadayada ilaahu khayr ku khati iimaanka ilaahu nagu dilo nagu noole ilaahu dalka iyo dadkaba loo hagaaji rabbi wuxuu cadow nagu ah oo cududa noo tuujinaya ilaahu buur qaaf la dhaxd ilaahu aanaan dilin iyaguna ayna dilin minna kuma seexano ammaan baanu rabnaa iyo nabade ilaahu nabadiyo ammaan baanu kaa barin ilaahu nabadiyo ammaan baanu kaa barin qaar ka mid ah mulkiilayaasha beeraha jiba gale ayuu tiifiga Puntland u weydiiyey beertooda waxa ka baxa iyo xilligii ay aasaaseen waxaana soo ahaa beeralayda ururka beeralayda waxaana ka tirsanahay jiba gale xilligii u horeysay oo aan beer ka shaqeeyo waxay ahayd beeroba sida digirta badarka qaraha batiixa waxyaalahaas aanu beeran jirnay xilligi dambe waxaanu gaarnay fikrad ilaahay subxaanu qaadir noo soo jeediyay ee weyn waxaanu samaysanay meelo yaryar oo aanu xaarxaarno oo dhirta ku waraabsano sida yaanyada kabsarada kaarootka banbanooniga basbaaska yaanyada iyo wixii la mid ah inaanu ku waraabsano gacanta oo ceel yar qodano oo dalab soo jeedno xilligii kale ilaahay waa naga fiicnaysiiyey waxaanu gaarnay xeer aan saarno matoorro yaryar oo aan soo gadanay xilligii dambe ee matoorrada yaryar aan saarsamay ceelashii biyihii waa nagu yaraadeen alqabado badan baa nala soo maray wax la'aan badan baa na soo maray
dhibaatooyin tiro badan baan soo maray laakiin ilaahay baan ugu xamdinaqaynaa wixii na soo maray ilaa iyo xilligaas qofba qof buu ku sii dayday waqtiba waqtiba ahayd waxaan beernay sida saytuunka liindhanaanta cambaha babayga rumaanka iyo wixii la mid ah xamartaa miraha leh waxyaalahaasoo dhan baanu beernay waxaanu beernay oo kale waxa la yidhaahdo dalagga hoose sida yaanyada banooniga basbaaska kaarootka salarka haddii la rooyahay kabsarada haddii la rooya kaabashka haddii la rooya qaraaha waxyaalahaasoo dhan baanu beer waxaanu isleenahay wayna ka maqan yihiin liinqarboosta xataa waa noo beeran tahay timirta waxa weeye waxay noo dhashay mirihii geed walba waa noo dhalay waa noo urteen waanu laba nahay waa halka carqabada u weyn oo nahaysata oo aanu ka codsanayno wasaaradda beeraha wixii hay-ado hadday yihiin hadday yihiin haddii la oranayo dowladda hadday tahay madaxweyne hadday tahay ku-xigeen hadday yihiin wasiiro hadday yihiin agaasimayaal hadday yihiin baarlamaan kurtood waxaan ogeysiinaynaa annaga dadka yidhaahda beerama leh inay yihiin xaasidkayaga adduunkana aan ku shaacinayaa maanta beera waa leena ilaahay baa na siiyey xoog ayaan ku qodanaa waxa weeye haddeer beeri wax nagaga dhacayayaan waxaana awoodin inaanu cayayaankaas daawadi naga dilleed ma awoodno waraabka biyaha waa nagu yaryahay haddii la oranayo waxyaalo tiro badan oo alqabada oo nahor taagan baa jira ma haddaaba beeri cayayaan naga galay fiidii ninka shaqaalaha nooga shaqeeya ma bixin karno shidaalkii iskama bixin karno raashinkii iskama bixin karno waxa weeye waa alqalo tiro badan oo nahor taagan waxaan u baahanaa mideelo kale aqoon saayida oo nala siiyo waxaan u baahanaa wixii annaga aan naga maqan in naloo qabto waxaa jira boholo biyihii intay nagu soo furmeen waxa weeye biyihii iyagoo na dhaafaya sidii webigii u rogmanaya oo boholihii nagu soo furmeen iyadana aanu ka codsanayno dowladda Puntland inay si degdeg ah wax nooga qabato boholahaasoo nagu haya si aada iyo aada iyo aada u foolxun maantana ay soo arkeen wasiirka beeraha ay soo arkeen wasiir ku-xigeenka baarlamaanka iyo wasiirka baarlamaanka iyo iyagoo dhan ay soo arkeen iyo dad badan oo waxa weeye odayaasha iyo suldaamada iyo cid walba leh walahaasoo dhibaato weyn nagu haya aanu ka codsanayna dowladda Puntland haddii ilaahay qadaro inay si weyn iyo si weyn wax nooga qabtaan abaaraha ilaahay baa keena isaga roob ka baryayna raxmaanku inay nasiiyaan matooradii biyuhu naga qaateen tuubooyinkii iyo raashinkii iyo fiigu ay naga bixiyaan intaba ayaan ka rasheynaynaa annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu sidaan u shaqaynaynay sidaa iyo si ka fiican usii shaqayno oo u dadaalno oo wax qabanno inaanu wax qabanno oo sidaa iyo si ka fiican usii shaqayno mas-uulla iska saarno dalkayaga iyo dadkayagana u shaqaysano adduunka sida looga daawanayo annaga farxad nagu taha annaga aad iyo aada ugu qanacsan annaga jecel dalkayaga iyo dadkayaga inaan wax u qabsano annagaa raadinayna wax wanaagsan inaanu helo haddana sii samaysanana haddana sii wadana cambaha cudur baa naga haya saytuunka cudur baa naga haya waxaana ballan qaadaynaa madaxweynaha inaan u keeno geed kastoo qusrada oo ka baxay nugaal inaanu soo gurno oo soo qaadno oo hortiisa keenno oo ku bandhigno baanu ballan ku qaadayna una keeno wasiirka beeraha nana horkaco horna istaagno waxaa kaloo ballan qaadaynaa anaga waxa weeye beeraley haddaanu nahay waa bixinaynaa canshuurta waana ogola annaguna dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo qabtaan wixii awooddooda iyo wixii kalaamkooda ilaa iyo heer madaxweyne maqofkii ugu dhaliyay wuxuu ahaa markii ay shaqalaan dhacday oo aanu xamar laga soo tegay oo dhulkii laysugu yimi ayaanu hadda dhulkayaga inaanu ka risaaqsano oo aanu beero ka qodano xoolahayaga tabcano markaasaanu aniga iyo macaa wadaadkayguba aanu ku talagalnay waxa weye beerahan iyo kuwo kaleba waana ka samaynay xoolana way joogaan ari iyo lo iyo geel labaduba saddexduba waana iska ladanay waa fiicanay degaanna waa nahay oo waa degannahay garowe xilligee aasaasteen beertan beertan waxaan aasaasnay lix iyo toban sano ka hor marka lix iyo toban sano ka hor maalintii kow aada beertan aasaasteen muxuu ahaa wixii ugu horreeya ku beerteen
wuxuu ahaa iyo banaanka cad ah oo meesha hadda horteedo kala ah aan xabad dhiba lahayn baanu nimi ilaahay baan keenay waanu heeraarnay waan oodanay waan qodanay wax baan ku beeranay wax badan oo nafaaciina waanu ka helay wixii ugu horreeyay aan ku beernay wuxuu ahaa yaanyadaas wixii ku xigay basashaas wixii ku xigana dalagga liinta iyo wixii la mid ah weeyaan salarka hadday noqoto si fiican hadday noqoto maxaa ku raadayay timir hadday noqoto cambe hadday noqoto babay naga go'ay waxyaalo badan baanu ku beernay kala duwan galeydoo kale haruurkoo kale waxyaalo badan baan ku beernay luulay horta tabcashada beero waa wax wanaagsan laakiin markii la abuurayo qofka bini-aadanka markuu isku dayo inuu abuuro beer u sameeyo baan ka wadaa beero dhibaata lasoo gudboonaata si fiican wixii 10 sano ka horna waa tiri beertayda waan beeray bal dhibaatadii kugu horeyso oo beertaada la isdhihi karo waa way la kulantay iyo markii caqabadan kusoo wajaheen maadaama aad tiri meesha cid laheyd duur bay ahayd sidee xayawaankii beerta ili markuu qofku beerta suwana gurigi suu dhowy waa inuu xilli walba waraabiyaa xilligaas shaqaalihii ma jirin 16 sano ka hor bay ahayd bal maaga sheekee dareenkaaga wixii caqabada kusoo wajahay waxyaalo badan bay soo wajahay waxaa ka mid ahaa meeshaan oo ilaa haddaanu ilaahay na keenay inagoo dad xoogaa a fiicana waxaan xoolaha naga cuni jiray dadkaa mari jiray waxa wey geediyadaa naga cuni jiray silig maanu haysan matoor ma haysan ceel ma lahayn waxa weeye ceelkaanu qodnay hadda ceel dheer halkaa 12 mitir ka qodan halkaa mid waxaa ka qodan 10 mitir ah mid kale oo saddexaad baa dhexdeeda ka qodan waxaasoo dhan kabacdi baanu maaragtay ilaahay hadba waxa noo saa'idiyey haddana waad aragtaa maasha allah quruxda iyo maaragtay dhirta iyo adduunka ka muuqda waxa weye hadde sidaas baan waxyaalo badan oo maaragtay aan haddeer aananba ka wada sheekayn karayn baa maaragtay naga soo wajahay waxa weye intaanu caws ka jarno isnaana xoolaha siistay naga habeenkii naga cuni jireen waxaa naga cuni jiray fardaha iyo dameeraha iyo dadka wixii dee islaa wixii meesha mar ilaa meeshu waa meelaan si fiican u oodnayn oo silig lahayn oo wada camal ah marka waxa weye waxyaalo badan baana soo wajahay haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin biyola-aanta xoogaa weli waana sii haysaa oo hadda beerta way weye riig bay u baahan tahay laakiin waxa weye waa ladan tahay hadda waad arkaysaan dhirta ku taalla inta leeg tahay lulay waxaa tiri dhoor ceelal baan ii qodan dhirtu inta badan waxay ku baxdaa oo waraabka biyaha markii la waraabiyo waagi hore markaad bilaabaysay ma jiran ceelal iyo hadda isbeddel intee leeg baa dhanka waraabka maadaama dee magaaladiina aad ka fogtihiin togna ma jiraan kusoo dhacda beerta beerahan jibigale ma jiraa to kusoo dhaca wuu jiraa tago garowe laftigiisa ma jama qarsho la dhoho ayaa mara oo meeshu ku faafo waana biyana way leedahay haddii roobdo hadde xilliga roobka keliya biyo uma baahna dhirto ifday bay u baahan tahay geedkaasi 2-3 cisho kabacdi biyuu rabaa biyaha kama haqabtirin laakiin waxyaalaha kaleba waa iska fiican yihiin dhirtana waad aragtaan maanta intay la laagtahay intay baaxa leegtay waad aragtaan meelo kale way jiraan waa la ladayaa laakiin aad iyo aad baan waxaan ugu baahnay silig biyo tuubooyin intaba waa u baahanay sababtoo haddeer ugu weyn tahay oo maaragtay wax walba igu sii baahan tahay luulay hadda ceelasha oo kale imsaada nugu yaalla meesha 3 ceel baa noogu yaalla mana gaarto ceelasha waxa weeye kuwa linisa shoomahayna waa kuwamaya kuwa dhulka aanu ka qodnay oo biragelinay oo soo dhisnay oo haddaan haddeer ku dulgayaad yaabay sid weeye sax marka waxa weeye haddee caqabado badan oo kala duwan baa maaragtay meesha ka jira saasoy tahay hadda wax noogu daran oo maaragtay aanu xoog iyo xoog ugu baahnay waa tuubooyin iyo silig iyo biyo lulay waxaan maleynayaa waxaa tiri wixii iigu horreeyay oo aan beero yaanyo ahayd bal adoo dadweynaha tifiga puntland kaa daawanaya fursadan ka faa'iideysanaya barnaamijkan dhulkeenna marti noogu tahay beeralayda aad jibagale ka mid tahay beertana aad leedahaan fadhino yaanyada aa beertay goorma yaanyada xilliga yaanyada ay soo baxda baan ka wadaa markii la beero imisa ku bislaataa imisa suuqa ku geysaa muxuu yahay waxyaabaha aan hadda beertaada aan fadhino inta badan ugu badan aa ku beertay xilligay soo baxaan inaad dadweynaha cilmigaas ku faa-iso maadaama beeraleyda puntland ka mid tahay anigu walaal waa mahadsantahay inkastaanan anigu ahayn maaragtay dee qof maaragtay cilmiga beeraha yaqaana iska qotay waxa weeye
waska beertay ilaahayna marna waa maartay bahal buu ku salaama mar waa ii fiicnaataa baashaan bil waxay ku jirtaa godka bil saddex biloodna waa ku baxdaa bishtaxad waa la geeyay waa yaayada muunta lix sano toddoba sano oo hadda ku taala watamirheeda inta si leeyo ma xilliga inta la beero toddoba sano sugaya maya hadda toddoba sano ku taala ay iyadu bil ay miraysa 16 sano ah beer ha toddoba sano ay miraha leedahay waxa weeye wixii dalaga oo yar yar oo ama ha ahaato kan salarka ama basasha waa iska afar bilood iyo waxaas afar bilood ha galley baan ku beernaa mar haruur baan ku beernaa marba wixii aanu nasoo maro oo aanu ama fursad ama waqti aanu u helo baan ku beeranaa hadda insha Allah waxa waad ogtahay wuxuu mar waa lagu khasaare mar waa lagu faa'iida marba si iska weeyaan hadda calafka ay ka mid tahay iyo maaragtay wixii hadda Allah kuu ka tibo salarkan oo kale hadda insoo garma salarkan hadda waxa la galiyay maca siirkiisa godkiisa uu maartay kan galabta soo gooyay maca intuu ku jiray godkay maca intii kale waa laba bilood iyo adu waxooga bar buu ku beermay waana ka maanta taas loo yahay hadii biyo ay ka haqablada ay heshaan deeba ka sii fiicnaan lahayd ma garatay marka waxa weeye hadeer waxa ugu fiican oo dalageeda ugu faa'iido roonsa aytuunka markii yaanyada oo kaleeto labadaas hadeer iyo maartay wax cagaar inaad waa iska cagaar oo iyo waska bartuur nule waxa noo sheegtay in 16 sano ka hor aad beertan aad beertay jibagala ku dhaxtaala beerleey jibagala kamid tahay marka 16 ka sano beerta ku beerantay ma jiraan hay'ado ama wafti ka socda dawladda Puntland ama hay'adaha international-ka ama kuwa local-ka ni yimi oo macaawino ahaan dhanka saacidaada maadaama ay jiraan hay'ado beeraha ku shaqlay wasaarado beeraha ku shaqlay anagu indhowayd wax saas oo saacidaada ma aan helin mar dhexdaas marmarku meelo maartay kuwan ama seminar ama wuxuu matoor mar la siiyay waa jirtay mar xoogaa maartay xeelashana loo haddana loo wax waxeeyaan dhawada nalo dhisay jirtay laakiin haddii intaas wax lagu filanayo baahideeda wax dabooli kara midna ma een gabagabadii barnaamijkan marayna marka maxaad baaqa u jeedin lahayd dadweynaha reer Puntland iyo dhammaan dawladda Puntland dadka ku daawanay dhammaan aad baaqa maadaama aad tahay beeraleyda Puntland ka tirsanta gaar ahaan beeraleyda Jibagale waxaan u jeedin lahaa dawladda Puntland oo sharafta leh iyo hay'adaha loo kala mahadin ama kuwa kale dawli ahaadin waxaan u jeedin lahaa inay naga saacidaan oo biyaha riigag iyo wixii ay heli karaan siliga naga saacidaan sidoo kale tuubooyinka waxyaalahaas baan hadda aad iyo aad muhiimad ugu baahanahay waa biyo iyo silig iyo tuubooyin waxaan u baahida weyn u qabno ilaa haddaan inta ahla waa ka shaqeysan karaynaa oo waxba soo saarsan karaynaa in su'aal baan ilaa oo beeraha hadda waxyaabo badan baan beeraaba tir uu ka mid yahay salarka een koostada een yaayada xaqiiqda la suuq gibeeyaa ama gudahaan deegaanada Puntland la geeyay sagar oo inba ku koobanta beertaadu beertaydu kuma koobnay markii maaratay ay halkani haday doonto waa iska badanaysa beeru waa dar aad bay u badan yihiin hadaan doono gaalka ayaan geynaa boosaasan geynaa hada saytuun markuu dhalo kare boosaasan u geynaa maaragtay haday naga qaatan gaalka ayaa waa siinaa dadan halkan waa ku gadanaa intiisa badan saasan u maaratay uga shaqaysanaa faa'iidada ka warnaa faa'iidada haduu noo bixo faa'iido leeyahay hadii kale waxa aad dalban maray male hadda xilligaa lagu jiraa dhanka beeraha hadda xilligan waxa lagu jiraa xilligi maartay diraacda ah oo maartay ugu fiicnaayeen baa lagu jiraa laakiin ay soo baxayeen baa lagu jiraa taas diracagaar baa saaran oo waa laga shaqeeyaa dar shaqadoodii baa maartay si fiican u socota hadii aan biyuhu nagu yaraano aanu hadar biyo helo xilli dhow roobmeed aan adeeba ka sii fiicnaanaysa guud ahaan badawd yaa intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka dhulkeenna oo toddobaadkan aan ku soo qaadanay safar ku yimi wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraaqda dawladda Puntland beeraha Jibagale oo magaalada Garoowe caasimadda dawladda Puntland u jirta 22 km dhanka bari barnaamij soo saaruhu waa anigu Casiisa Muuse Cabdikariin dhanka kamarada waa Cabdirsaaq dhoob ninka farsamaduna waa injineer Maxamed Khaalid waa bahda TV-ga Puntland oo ku sugan beeraleyda Jibagale oo leh sidaas iyo nabadgelyo.